madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde ku soo dhaweeyey wasiirro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo ka hadlay daroonkooda iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka meeshaan fadhiyo, dad ayaa mataqaanaa ku faraxsan waxa aad samaysa waaye. Anaguna waa ku faraxsannahay. Haddii la hirin qoftii hirtana caloosheed ma bukteen, qofti soo baxdana walax wanaagsan oo cadaalada inay heshay iyo qalbigeeda ku jiro. Marka wasiirada oo Hirshabeelle iyo sanatarada kale oo anaka walaalahayn hoo iyaguna nasiib ku helay gebigood waa ku soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha, waxaad moodaa soo dhaweyntiisa maanta inay ka yara duwaneeday soo dhaweynadii hore? Waxaan u hambalyeynaa reer Hirshabeelle 3 mar. Marka koowaad, waxaan u hambalyeynaa inay soo dhammaystireen 8 senator oo laga sugayey oo doorashadii si nabadgelya oo buuxda ugu soo gabangabooday. Marka labaad, waxaan ugu hambalyeynaa hufnaantii doorashadii ka dhacday Hirshabeelle oo tusaale wanaagsan u noqotay dhammaan doorashooyinkii ka dhacaya dalka. Marka saddexaad, waxaan u hambalyeynaa 8 senator ee nasiibka u yeelatay inay kusoo baxaan doorashadii ka dhacday Hirshabeelle. Waxaa sharaf weyn oo maanta inaan soo dhaweyno madaxweyneheena oo muddo shaqo ugu maqnaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, soona qabtay dowlad doorashadii senatarrada, sameeyana historic ah markii ugu horreysay in halka gobol oo aad loogu tartamay kala soo shaqeeya shaqadaas, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin maantana senatarradii ay joogaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo laabano Muqdisho annagoo soo dhameyna sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen hawshii aheeday doorashadii aqalka sare si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaa mahadaas iska leh. Waa ka mahadcelinayaa wanaagga nagula soo dhaweeyey iyo sida farxadda leh noola soo dhaweeyey aniga wiftiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhaweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwan ee mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weynayn aada u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaran ay aheeday, waajib ay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii lay raalli ka noqdo. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhawaan soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo gelaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaar garowga doorashada xubnaha golaha shacabka, taasi oo lagu qaban doono magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.